daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusubtaha subscribe saar oo gambeel ku furo. Wararkii ugu dambeeyey saldhigyo al-shabaab iyo daacash ay leeyihiin oo islamarkaana labadooda la duqeeyey, al-shabaab xoogano halkaasi lagu xasuuqay, islamarkaasina daacishta naftigeeda halka lagu xasuuqay. Ciidamada Kenya iyo kuwa Maraykanka oo daroon kusoo weeraray saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin daacishta al-shabaab kusoo goostay, islamarkaasina daacish isku bedelay ee jooga bari Puntland. Hase yeeshee, warar dheeraad ayaa kasoo baxay daawadayaal subscribe saar. Diyaarado dagaal oo aan la ogeyn dalka sida rasmiga ah dalalka laga leeyahay ayaa weerar cirka ah ku qaaday saldhigyo al-shabaab iyo daacish ay ku leeyihiin deegaano hoos yimaada degmada lagu magacaabay isku shushuban ee gobolka Bari. Hase yeeshee, halkaasi xasuuqba aan loo geystay. Diyaaradahan ayaa la sheegay in dhawaaqooda meel dheer laga maqlayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ayaa xaqiijiyay in duqeynta lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan ururka daacish, islamarkaasina aad ugu xooganaayeen ee ay joogeen rag mas-uuliyiin ah halkaasina laga aad looga yaqaanay, islamarkaasina ay ahaayeen ragga tababarayay. Duqeynta ayaa ka dhacday nawaaxiga tuulada Cameyra oo ay ku sugan yihiin daacishta ugu badan abid oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland iyo gebi ahaanba deegaanka Soomaaliyeed, islamarkaasina halkaasi ku xoog badan yihiin buurahaasina ku jiraan. Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka la weeraray oo weerarka ka dhacay ayaa sheegay in ay diyaaradga ay gantaalo ku duqeeyeen saldhigyo ay ku leeyihiin ururka daacish Soomaaliya, islamarkaasina aad loo arkayay oo meeshaasi oo gubanaysa, islamarkaasina qiiqeeda bixisa. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Kenya ayaa la xaqiijiyey ayaa inta badan ka fuliya weerarada cirka ah oo inta badan lala beegsado goobaha ay ka taliyaan ururka al-shabaab iyo daacish ee Soomaaliyeeda qaybtaas ka joogto. Hase yeeshee, weli lama faahfaahin in wixii khasaaraha rasmiga halkaasi kasoo gaaray. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay ama ku saabsan khasaaraha ka dhashay duqeynta iyo ciddii sida rasmiga u fulisay. Hase yeeshee, wararka qaar ayaa sheegay in halkaasi xasuuq baan uu ka dhacay saldhigyadii bartilmaameedka ahaana halkaasi dambasta laga dhigay. Weli saraakiisha Soomaaliya ee dhankaasi Puntland maysan ka hadlin. Dhinaca kalena ururka al-shabaab bartooda websiteka maysan kusoo hadal qaadin. Dhinaca kale, olole xooggan oo la doonaya in lagu wiiqo ama xilka loogu qaado guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Master Dhoobo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya warar naga soo gaaraya magaalada Garow ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegay in halkaasi ka socdo olole siyaasadeed oo xooggan, islamarkaasina xilka loogu qaadayo guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaasina khilaaf xooggan oo kala dhexeeyo madaxweynadani ololahan oo ay wadaan xildhibaano daabacsan madaxweynaha Puntland Saciid Dani ayaa doonaya inay xilka ka qaadaan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo, islamarkaasina aad khilaaf xoogan u dhexeeyo. Kulanka baarlamaanka Puntland ee berri dhici doona ayaa la filayaa in la horgeeyo mooshin xilka loogu qaadayo guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Dhoobo, islamarkaasina kursigaas uu baneeyo. Kooxda Aranjaan ayaa doonaya inay meesha ka soo saaraan guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana maanta fashil ku soo dhammaaday kulan dhexmaray madaxweyne Dani iyo guddoomiye Cabdixakiin, islamarkaasina miiska wada hadalka isla fadhiistay. Hase yeeshee, halkaasina wax war ah uusan kasoo bixin oo kulankii laysku afgaran waayey. Ciidamo dheeraad ah ayaa la geeyey xarunta baarlamaanka Puntland oo berri ay ku kulmi doonaan xildhibaanada golaha baarlamaanka, halkaasina la filayo in la horgeeyo mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha. Hase yeeshee, wixii dhici doona halkaasi lama oga. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa codsaday in ciidamada laga qaado xarunta si berri oo kulanka u dhaco, waxayna wararka sheegayaan in ciidamadii halkaasi la geeyey laga qaaday, islamarkaasina dib loogu celiyey meelihii laga soo qaaday. Magaalada Garoob waxaa caawa ka socda olole siyaasadeed oo aad u xoogan, waxaana socda kulamo iska soo horjeeda, waxayna kooxda Aranjaan go'aan ku gaartay in xilka laga qaado guddoomiyaha baarlamaanka oo ay khilaaf xoogan kala dhexeyso madaxweyne Dani. Hase yeeshee, ilaa iminka lama oga tirada xildhibaanada ay haystaan qolada lagu magacaabo Aranjaan oo madaxweynaha Garoob la ah. Hase yeeshee, wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa wixii war ah halkaasi kasoo baxa. Haddii labadooda ay berita wada qofkii ku guuleysan doona ayaa la arki doonaa, laakiin waxaa la leeyahay madaxweyne Dani xildhibaanadiisu aad u badan ayaa laga yaabaa halkaasi inay mooshin ku guuleystaan. Hase yeeshee, guddoomiyaha asigana isku kalsoon, maadaama ciidamadii halkaas uu ka qaado waxa uu leeyahay waa isku kalsoonaya. Haddii xildhibaanada iga soo horjeestaan ama iga codbataan, halkaasi waa banaynayaa. Haddii aan ka codbatane, halkaasi waxaa
aad u niyajabaya kooxda Aaron John oo madaxweynaha hogaaminaya halka naga daawanaysa waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saaro ku meel kufur oo daa wararka ugu dambeeya xiiso leh. Dhinaca kale VOA oo eedeymo ka dhan ah taliyaha Sadiq John loo gudbiyey golaha qaramada midoobay banaanka soo dhigtay, isla markaasina eedeymahaasi ay kasoo wada hadleen ninkii horey taliyaha ugu ahaan jiray Sadiq John waa Sambul Olshe iyo ninkii la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bishii November ee sanadkii hore, hay-adda qaramada midoobay ayaa loo gudbiyey eedeymo ka dhan ah taliyaha booliska gobolka Banaadir Sadiq John, General Sadiq John. Warbixinta loo gudbiyey qaramada midoobay ayaa la sheegay inay qayb ahayd mid qarsoodi ah oo keliya lala wadaagay golaha ammaanka ee qaramada midoobay, sida lagu sheegay warbixin gaar ah oo laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ay ka samaysay eedeymaha ka dhanka ah Sadiq John. Eedeymaha loo haysto Sadiq John waxaa ka mid ah inuu hogaamiyey weerarkii lagu qaaday gurigii hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame December ee sanadkii 2017. Weerarkan lagu qaaday guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa lagu dilay shan ka mid ah ilaaladiisa kadib markii rasaaseen ay ka dhacday gudaha guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku yaalla meel u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isla markaasina cid kasta oo qori haysatay halkaasi ay israsaaseen ku martay, halkaasina shan ka mid ah ilaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilay. Jeratam Shulman oo ah qareenka u doodaya Sadiq John ayaa sheegay inuusan ku lug lahayn weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isla markaasina amarkaas laga soo bixiyey taliska dhexe ee heedda nabad sugudda, isla markaasina uba jooginbo Sadiq John. Eedeyntani ay Cabdiraxmaan iyo soo jeediyeen ama qaramada midoobay ay la geeyey ay tahay mid aan raad lahayn. Taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdullaahi Sambul Olshe oo uu qareenka Sadiq John sheegay inuu ka mid yahay markhaatiyaasha qiray inuusan Sadiq ku lug lahayn weerarka guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa VOA-da u sheegay inuusan isaga waxaasi kala hadlin qareenka, isla markaasina keliya wax laga weydiiyey aqoonta uu u leeyahay Sadiq John muddadii ay wada shaqayn jireen. Hase yeeshee, Sambul Olshe oo sheegay aniga markhaatiyaan ka ahi ma dhihin oo waxa uu keliya oo qareenka ee Sadiq John ee Mareykanka ah oo i weydiiyey oo keliya aqoonta aan u leeyahay iyo wada shaqayntii naga dhexay jirta oo keliya. Wuxuu sheegay arrintaas inay dhacday aniga dabadeed markii xilka laga qaaday kadib ay arrintaas ku dhacday, waxayna ila tahay in amarka uusan lahayn Sadiq John haddayba dhacdaba ay amarka xagga sare oo ka yimaaday. Wuxuu sheegay inuusan isaga markhaati ka noqon karin wixii uu Sadiq John sameeyey wixii ka dambeeyey markii xilka laga qaaday, ayuu yiri. Sambul Olshe oo sii hadlaya ayaa arrintaasi sheegay in lala xisaabtami karo oo keliya dadka amarada sarsare ama madaxda filla Soomaaliya arrintaas la weydiin karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay barnaamijka ay samaysay VOA-da ayaa sheegay inuu Sadiq John hogaaminayay weerarkii lagu soo qaaday, isla markaana uu isaga albaabka guriga soo garaacay. Waxaa sidaasi dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, arrintana way ku caddahay Sadiq John oo albaabka ayuu soo garaacay. Wuxuu xusay inay hayaan markhaatiyaal badan oo qiraya inuu Sadiq John hogaaminayay weerarkii gurigiisa, isla markaasina dadka la dilay oo mas-uuliyadiisa qaadaya. Waxa uu kaloo sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la arkay Sadiq John dharka uu xirnaa markii uu soo gelayay, nin waardiye ka mid ah ayaa halkaasi ku dhacay oo suuxay, isla markaasina marka uu soo naaxayay ayuu hal il ku arkay Sadiq John dharkiisa, isla markaasina hadalkiisa si weyn ayuu u fahmay ayuu leeyahay. Halkaa naga daawanaysa waa Calan Sida Media. Xiisadii xalay aan soo gudbinay ahayd galmudug oo la leeyahay waxaa laga gaaray heshiis, hase yeeshee ciidamo si gaar u tababaran oo ka imaaday oo lagu soo tababaray dowladda Turkiga oo lagu magacaabo Gorgor ayaa mar dhaweyd ka degay, isla markaasina ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayr ayaa laga yaabaa inuu goobtaasi gaaro, maadaama 60 askari oo ka mid ah militariga si gaarka u tababaran ee soo tababartay ciidamada kumandoska ah ee dowladda Turkiga ayaa la sheegayaa inay iminka ka degeen magaalada Dhuusamareeb, halkaasina la filayo inuu ka qayb galo wadahadallada iyo arrinta khilaafsan ee halkaasi ka taagan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayr. Halkaan naga daawanaysa waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saaro ku meel kufur oo daa wararka ugu dambeeya oo ka mid noqo xubnaha halkaani ku jiro oo wararka si tooska markay usoo dhacaan isla markiiba si toos u daawanaya.